مقدشو مانتا وحاسر رسمي اه اوغا فرمي شركة وضتشيغا قران كاسي او شركو دومينو ير رئيس الوزاراها صوماليا مدانا محمد حسين روبلي سيابك لدوان اي او معنيين شعبك صوماليا دا شركة مانتا فرمي ين نتيجو ين كلغا فلانكرو ان اي كسو بحان لماتك شركة قار كمي دا شعبك كنو العاصمة دا اولها اللي شبالي ايا حسي ان شركة او يهي مد لغو دا منكرو قلافك كوهر قدبان دروشو ين كدالك هدي مدحدا شركة او dhaxayo ay isku waafaqaan qodobada looga hadlayo shirkaasi waxa ay ka digeen shacabka in uu fashilmo shirkan uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble isla markaasina madaxda dalka ay u turaan si dalka ay uga dhacdo doorasho loo wada dhan yahay waxaan fakarkay ku cabiraya in umada Soomaaliyeed masirkeeda in aan lagu ciyaarin in dadka maanta masirka haya ay umada si dabacsan iyo si wanaagsan ula dhaqmaan tanbariyeena ilaahay inuu naga qabto umad weynteenu waa kacayna waan ka hor imaanayna waan iska qabanayna waan la dirra gudahooda uga imaanayna maamul dowladda waxaan u baaqayaa dhammaantood inay shirkan xoojiyaan oo ay soomaali talafulaan maanta xusuusnaada waa taariikh weyn oo ah halkii maandeeq ayaa miiska saaran nin walba soomaaliya waxaan leeyahay maamul goboleed ahaa oo masiirka taariikh ku reebay soomaaliya waxaan leeyahay inaa u talafushaan soomaalida maanta heerka ay marayso 30 sano waa ujeedaan waxaan idin codsanaa walaalayaal maadaama aan ahay nin waayso jooga waxaan leeyahay soomaaliya u talafulaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina horta waa soo dhaweynaya macnaha fikirka ra'iisul wasaaraha shirka ugu baaqay maa madaxda maamul goboleedyada inay maadaama muqdisho la dhamaystiro shirkii 17 September horta marka hore aad aan usoo dhaweynaya waana ku mahadsanaa ra'iisul wasaaraha si sharafta leh oo macnaha nimankaas usoo casuumin madaxweyneyaasha midda labaad waxaan baaq u diraa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland annaga haddaan shacab nahay in badan yani waxaan labadaas maamul ku eedeynaynay in yani maaragtay barnaamijkan socda xoogaa iyaga macnaha maar dhinacooda ay ka soco weysay waxaan ka codsanaynaa innaga maadaama aan shacab nahay dagaal dib u dhac hadda dagaal ma rabno xoogaa horumar hadda macnaha soo jiigsanay waxaan ka codsanaynaa horta shirkaas inay tanaasul dheeri muujiyaan shirka ma waa geeka soo sunsaaba may fadaa anagu rajaynayaa inti guulaa ka dhammaada oo isfahan iyo meel araa wada ogol ha ka dhammaadan walaay oo burbur iyo kasi oo foo wala wadeen may laraa ilaahay noo qabo wada lahaa insha allah may laraa guulo rajayn hadii baa mucaaradka iyo walaa may maamul goboleed walaa biyo ka dhagin ku tinaa zulaan shacabkan tinaa zulaan dalkan tinaa zulaan may laraa yani intii oo horumarka dalka shaqay iyo rajayn insha allah badi shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa rajo wanaagsan ka muujinaya natiijooyinka ka soo bixi kara shirkan oo ay tilmaameen in ay noqon karaan kuwo wanaagsan oo dalka u horseedi kara in doorasho loo dhan yahay ay ka dhacdo Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.